الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أنا أخوتي في العقيدة، أريان ربي سبحانه سبحانه وتعالى aynu ku odhan doonaa mowduucaasi ku saabsan alghafla. Erayga kan alghafla af carabi ahaan Ibnulfaris fi maqaayiisi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay asal saxiixa oo macnihiisu yahay ama uu ku tusinayo calaa tarki shayi sahwan warubama kaana camda, shayga oo hilmaam moogani dhoohani looga tago ama mararka qaarkood loo odhan karaba waxyaabaha camdiga xataa looga tago waa loo odhan karaa. Haddaynu luqada hore u dhaafno oo cilmi almustalaxaad tagno, imaam alkafawiy fi kuliyaati waxa uu ku tilmaamayaa gaflada, alghaflatu cadamu idraaki shay maca wujuudi maa yaqtadiih. Gaflada waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay shayga oo aada haleeli weydo ama si aad fahmi weydo ama si aad dareemi weydo maca wujuudi maa yaqtadii, iyadoo ay jirto wax kugu bixinaya inaad xasuusnaato. Imaam Almanaawiy raxmatullaahi calayhisna wuxuu leeyahay gaflada waxaa la yidhahdaa faqdu shucuur bimaa xaquhu an yushcara bih, wa adigoo dareemi waaya waxay ahayd inaad dareento. Raaqibu Isfahaani fi mufradaati wuxuu odhanayaa waa sahwan yactari linsaana min qilati taxafud wa tayaqud. Erayadaasi culimmada ka warama tacriifaadka ama mustalaxaadku ay ku tilmaamayaan markaynu soo duuduubno macnaheedu waxa weeyaan waxay habboonayd in la xuso ama la xasuusto ama aan la hilmaamin oo qofku uu mooganaado ama ka dhoohnaado ama uu ilaabo amase u hilmaamo. Sidaa awgeed waxaan halka kan uga jeednaa gaflo gaafil laga noqdo, kama qala dr saciid ibnu masfir, alghafla can illah wa can wacdihi wa waciidih wa can jannatihi wa annaari wa can ilmowti wa hajmatih wa can ilqabri wa dulmatih وعن يوم القيامة وأهواله وعن الصراط وزلته. هكا وحن وجه إذا غفلة عن ربنين وحكت المامنا وقفك أم وقنادس يا مسك هلمامة ربي سبحانه وتعالى يوحي وكلها وقفك هلمامة وحأل لي يبوهي أمسي قوديي جنة إيا النار له وقفك إلا به geerida iyo dhowaanteeda amase weerarkeeda, waa qofkoo ilaaba xabaash iyo madowgeeda, waa qofkoo ilaaba maalinta qiyaame iyo waxa dhib taagan ee bini aadamka la kulmi doonta, waa qofkoo ilaaba jidka siraada yare fiiqan ee naqan ee lagu kormarayo jahannama ee qofka bini aadamka camalkiisu inuu yahay waxa gudbin kara. وأنا رنتي مصيبة من المصائب الكبرى، أما وداء أخطر من كل داء، وبلايا وين وبلايا وين كواوين كمضة. ومسألة أنا يهين إلا هلمامة، مثال بسيط تصالي يران تلمامة هدي هذه وكين عدلا ما أي عدلا مرية لبحق ويرره وهذا ورك سيند مهلك كسوة خطر إنك كشرته هدادي اللي وذاك ور libax iyo soo xiimaya uun maskaxdaadaba uu ka baxo, aada wax kale iskaga maqosho, kabahaad iska safsafaysato, dharka iska hagaajisato, iyada waxa kugu soo ordaya u libax iyo gayri macquul, yacni wax la ilaabi kara ma yahayn waqti aad hilmaamto ama si aad wax kale ka fakarto ma yahayn adigoo mushkilada intaan leegu ku haysato. Waxay qofka mu'minka ahi markuu rumeeyo rabbi subxaanahu wa tacaala alla iyo rasuulkiisa marka uu rumeeyo uu yaqiinsado in aakhira ka dambayso, rumaysto in janno iyo naar noloshan ay ku gabagaboobayso,
rumaysto in mashaakil aad u badani ay jiraan ama guul weyne ay jirto, may ahayn inuu gaafil noqdo. Walidaalik baa xadiidka jaamicu sagiirka uu ku soo aroorinaya saxiixi aljaamici sagiir imaam alalbaniyi raxmat ullaahi calayh, waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ahaan jiray inuu yidhaahdo allahuma inii acuudu bika min alghafla waalqaswa. nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam baryada uu ilaahay baryayo waxaa ka mid ahayd inuu alle ka magan galo, allahuma inii acuudu bika min alghafla, ilaah waxaan kaa magan galay ghaflada ama seedhoohanida ama mooganida ama hilmaamka, waxaan kaloo kaa magan galay qalbi adayga. qofka mu'minkii markuu xaqiiqsado in rabbi qur-aanka ku leeyay wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, mid idinka midi ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u aroorayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. aroorkaasi mufasiriintu labay ku tilmaamaan, qolo waxay dhahdeen waaba la gelayaa, laakiin inta mu'miniinta ayaa naaru kuunii bardan wasalaamati nebi ibraahim looga dhigo kaley kaga baxaya. akhar اlmufasiriin aw jamhuuri اlculamaa se waxay qabaan wuruudkani inuu yahay wuruud siraad, basharkoo dhan inta lasoo tubo in nalka loo damin doono meel madow jidka siraad oo fiiqan oo dhuuban oo seef ka fiiqan oo qalqalloocan, aan ahayn meel bini aadam uu tasawuro inuu xarfad iyo farsamo uu ku mari karo, meel aan ahayn in la wada mari doono, kalaalibiinay sudhantay iyo waxyaabo qofka bini aadamkaa lagu qabanayo, nebigu uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka qaarba inay si kaga gudbayaan, qaarna inay ku dhacayaan oo jahannamo ku dhacayaan. qofka mu'minka ee rumaysan inuu khatartaa mari doonaa inuu ilaabaa macquul maaha, inuu is-ilowsiiyo amase uu hilmaamaa macquul maaha. sida wageed baa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladu waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatu absaaru aladiina kafaruu yaa waylanaa qad kunnaa fii ghaflatin min haada bal kunnaa haalimiin. ilaahay wuxuu tilmaamaya inay halaan halkooda iyo calaacalkooda ay ka mid noqon doonto yaa waylanaa hoogayagee qad kunnaa fii ghafla min haada, arrinka kan waanu mooganayn amase waanu dhoohanay walciyaadu billaah. sidaa awgeed maalintaasi waxa bini aadamku uu tamaniyo waxaa ka mid noqon doona waxaad hadda haysataan. waxyaabaha ugu waaweyn ee bini aadamku uu tamaniyi doono, tamanigu waa waxaad yididiilan doonta axlaamtaada iyo dreamskaaga, waxyaabaaad rajayn doonto waxaa ka mid noqon doona yaa mar uun dunidii celiyo jaanis siiya. waa kan maanta aad sheekada ku bixinaysa ee beer daraynaysa ee cayaaraysa ee boodboodaysa bal ee macaasida ku baxaya. waa wakhtiga maanta aan qiimaha agtaada ka lahayn, waa nolosha maanta aad isleedahay maxaad ku haysataa. dadku waxay isleeyihiin maxaan haystaa, xoolo ma haystaa, waxba ma haystaa, maxaan ku haystaa meesha ka joogaa. tan aad hiifayso ayaad ku warwari doontaa yaa mar dambe tii soo celiya, ilaahu yaa tii mar uun igu soo celiya. saa awgeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixa fima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun faidaa nufikha fi الصuuri falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaa'aluun faman thaqulat mawaaziinuhu faulaa'ika hum almuflixuun وmن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa bini aadamku uu ku halaan hali doonaa ama ku calaacali doonaa inay tahay rabbi irjicuun, ilaahu i celi.
حقيقة لقوع عليا وحد فادني سوام حي ووحد ما أنت هيسه أنت ما أنت هيسه أيات تمنين يسا إله ويقوع لي سبحانه وتعالى أنت هنا ما أنت قد أفتمه سيدا أوجد منك ما أنت تم فهمي ويوا قراض لاوة أحما قشان داد ليلا دو إن دير قراض أما انتلكتوال أما داد ثقافة لي أما علمي لي أما قون لي ورن النار قلي وحبا ملها عقلي وحالي قفك قرت خطرت وهو ينسوس وعتسيد وقبت بادل هاي نوحد حده سيدا وقيت با إلهي سبحانه وتعالى آخر وحو كنت المامي إني الشيغان دونان وقران دونان إناني عقل لهي وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب الصعيد إلهي وحو إلهي سبحانه وتعالى وحي آخر مرك الله يما دوران دونان لو كنا نسمع سمع قبول ما كانوا الدنيا تشوغني هدان وحمق للاهين اما سي هدان وقراد يالان لهين داد عقل وصاحب هدان ونقل لهين ما كنا في اصحاب السعير سعير دت كذا ما ننهان سعير عقل الله وقلا سيدا وقيد ما الهي وحليه سبحانه وتعالى دتك عقل قال ما يهين اني قلان ميشطا إياك اسكو قير يوله هدان عقل لان هي سعير ما ننقل له فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب الصعير ربي وحليه سبحانه وتعالى ما لنت أصي قرتين ذنبك ذنب قول قرتا وقتي واحتراجرة وهضة أما آخر مركات قرته وحبا ما ترى مركات قرته النهار تنبلغو قفينية لكن إمك هداد قرته ربي وغفور رحيم بل السيد الاستغفار وحو نبي محمد كنت المامي عليه الصلاة والسلام اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي وحو كنت المامي دعاء نبي محمد يلقفك هدو أخرية قلنك ورئيس غر رميسا دبيتنا أردنته جنو قلي يا نبي عليه الصلاة والسلام حديثك بخارك يا الله قال إنك دم بها دو أخرية وهو موقن بها إسقار رميسا أو قال إنك دم برد إنت نجن وقال يا ابن نبي عليه الصلاة والسلام دعاد محيط الماما إسا وحي شيخ إسا إن وقفك ربي ربي إني مدي إسا وقال يا هاي ذنوبتي سنة وقرن إيا ضعف إسا إيا وحو حمي إيا إلهي نوي دي سنة يدم بداف سبحانه وتعالى إذن اعتراف وهدو وحكو تريا إن هذا حمها تسمي سي اعتراف تدو ربي قعمها وتأكد هدى وحو طريسة أما آخر إلهي وحليه فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب الصعير هب وسقن بقال لي سبحانه وتعالى صعير أهل كيل أخوتي في العقيدة غفلة عن شيء إنه أما موغندا أما دوهندا أما هلمام كان أما قرنواغا كان انتان لاقي وحنون بن آدم ككدعة لكن حنون كاسي وحل لقى عافي ماذا مكا قيريد اللاركو إلهي باو حليه سبحانه وتعالى ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد رب سبحانه وتعالى وحت المام يجرد مركا اعتماده ee qofka alle isu jeebiyo in lagu oran doono dhalika ma kunta minhu tahid kani waa wixii aad ka weecweecanaysay geerida dadku ma jecla ebel madaxa xanuunay dhaqtarka uu la carara halkan ku bixi waxaad cimrigaaga shaqeynaysay xoolo dhan hadii lagu yiraahdo wadnaha waa ku bogsanaya bixi waad bixinaysaa adoo geeri ka soo cararaya أنت اللي قبته بن آدم كاوح على ليه هاي وحيا كوّع ويعني سي الربتين أدو شرطه وكروا يمي بايل هاي سبحانه وتعالى
rabbi wuxuu leeyahay waxaa la soo taagi doonaa qof walba iyadoo la hogaaminayo la wado oo makhaatiya la socdaan dabeetana maxaa lagu odhanayaa laqad kunta fii haflatin min haada arrinka kan waad mooganayd baa ilaha leeyay haafil baad ka ahayd markaad dunida joogtay waad ishilmaamsiinaysay maad rabin dhaqanka muslimkaa maaha inuu ishilmaamsiiyo gaaladu agteeda ma jecla gaalo meelaa fadhidaan haddaad geerida ka warrata way kaa dareerayaan ma jecla geerida iyo aakhira iyo waxa in laga warramo laakiin qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu aakhiro iyo geeri iyo rabbi wuxuu kula kulmi doono inuu in badan xasuusnaado sida daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay fakashafnaa canka ghitaa'ak daboolkaan kaa rogay baa alla leeyay kaanna maa indhaheenna dabool saara aynan waxba arkaynin se geerida tani markay timaado baa ilaahay leeyay kashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid daboolka ama wixii ku hadhaynayaan kaa rogay baa alla leeyay subxaana watacaala dabeetana maanta waxaa tahay sharp sighted basaruka alyawma xadiid ku indha fiiqan ku aan waxba ka qarsoomaynin waxaanaan kaa qarsoomaynin waa maxay markii hore aanad rabin inaad wax walba xaqiiqadiisa u aragtid laakiin aad indhaha ka lalinaysay haatanse waxaa lagu leeyay wax walba calaa xaqiiqatihi baad u arkaysaa waxaad cimrigaaga ku bixinaysay waxay goynayeen baad arkaysaa maalintantan waxaad garanaysaa salaaddu waxay goyso rabbi waa kuu sheegay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa labada ragcadooda sunnada ee salaatu lfajriga ka horeeya inay adduunka iyo waxa yaallaba ka qiimo badan yihin xabaal intuu soo maray buu yidhi kan ku jira adduunkiinoo dhan wuxuu ka jecelyahay laba ragcadood maanta waxaad garan doontaa maantaa labada ragcadood qiimahay leeyihin iminkase horta muwaadinku ahaa qiimo baad leedahaysa siinab labadaasi qiimo kuguma fadhiyaan haddiise lagu odhan lahaa shaqada $1000 baad kuu kordhaya haddaad salaada subax horteed nusa saacad timaado kullana jaahiziin saddex mobile iyo laba saacadood intaad buuxiso xataa haddaad labada habeennimo seexatay waad ogoshahay inaad afarta kacdo adawaadkii lagu kici lahaay oo dhan intaas taba dhigto waayo $1000 baad qiimihiisa taqaanaa laakiin labada ragcadooda sunnaa qiimaheeda ma taqaanid rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fakashafnaa canka ghitaa'ak marka kan daboolkaa lagaa faydaya dabeetana fabasaruka alyawma xadiid ay tara alumuura calaa xaqiiqatiha wax waliba waxay gooyaan baad maanta arkaysaa shay walba dhabtiisii baad u arkaysaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala kuwii dembiilayaasha ahaa oo madaxa foorarinaya oo rabbigood hortaagan maanta haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala maxay leeyihin rabbana absarna wa ilaah oo aragnayo maqan lahay hadda wax waliba waa sidoodii ishi iyo dhegtu maanta si fiican bay u shaqaynayaan baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala markii dunida la joogay dhegtu khayrka umay dheg taagaynin ishu khayrka in badan may arkaynin waxyaabahan yaryar ee dhaldhalaalka adduunye iyo intan bini aadamku wadwato ayaa la weynaa kursi siyaasadeed xoola la helo wax lamida hunguri magac maamuus inahan baa la buuraa inahan buu raadcaynayay laakiin intaasi waxay aakhiro goynaysu maanta arkay dabeetana wuxuu leeyay rabbana absarna ilaahay oo aragnay oo wax maqalnay ee farjicnaa nacmal saalixa ilaahu naceli wanaag baanu samaynaynaa innaa muuqinuun hadda waa yaqiinsannay bay leeyihin ikhwatii fi lcaqiida ilaahay baa wuxuu ugu jawaabi doonaa faduuquu bima nasiitum liqaa'a yowmikum haada innaa nasiinaakum waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyay marka naarta lasoo dultubo oo yidhaahdaan yaa laytanaa nuraddu yaa laytanaa xarfu tamanni jeclaan lahayne armay dhacda bay leeyihin maana la celiyo waanan ilaahay beeninin bay tamaninayaan laakiin you have the chance now haddaad wakhtiga haysataa alaan ayaa fursadu ina hor taallaa haddaynu u baahannay intaynu hadhow calacaali lahayn
oo aad ku calaacali lahayd maa lay celiyo yaanan wax beeninana imikaad u baahantay inaad wax beenin imikaad u baahantay inaad mu'min dhaba noqoto ama markaasi ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa qolada tan limaan alceliyo bal badaa lahu maa kaanuu yukfuuna min qablu baa ilaahay ilayh hadda waxaa u muuqday waxay markii hore qarinayeen wixii aanay arkaynin baa imika muuqday baa ilaahay ilayh ikhwatii fi lcaqiida waxaynu u baahannahay marka wax walba inaynu xaqiiqadiisa u aragno inaynu gaflada ka baxno inaynu garanno nolosha adduun qiimahay leedahay wama alxayaatu dunyaa ilaa laacibun walahwun waladaaru laakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun inaynu garanno gaafilku qofka aakhira iyo waxa jira moogani amase is hilmaamsiiya ma hanuunaba ma hanuuno sidaa ogeed baa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya dalika biannahum istaxabu lxayaata addunya cala alaakhira waana allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa duul adduunka ka jeclaystay aakhiro aakhiray ilaabeen kadibna ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qalbigaa la dhababaya iyo ishi iyo araggaba waxba maqli maayaan waxna arki maayaan maxaa keenay sababto ulaa'ika hum alghaafiluun baa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala gafladu marka waa sijnun lilqalb gafladu waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto sidaa ogeed baa ilaahay wuxuu leeyahy saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wan yarow kula aayatin laa yuuminuu biha wan yarow sabiila arushdi laa yattakhiduhu sabiila wan yarow sabiila alghayi yattakhiduhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin waxaynu u baahannahay marka ishu wixii loo baahnaa inay aragto hadday arki weydo dhegtu wixii loo baahnaa inay maqasho hadday maqli weydo qalbigu wixii loo baahnaa inuu weelayo hadduu weelayn waayo waa dhib ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay jahannama duul baan ugu talagalay jin iyo insiba ka mid ah ahlunaarka maxaa u calaamada marka waxaa u calaamada baa rabbi leeyahy lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha waxay ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala waxay leeyahy quluub aanay wax ku fahmin waxay leeyihin indho aanay wax ku arag waxay leeyihin dhego aanay wax ku maqal macnaheedu ma aha inaanay waxna arkaynin waxna fahmaynin waxna maqlaynin ee waxa weeyaan waxay ka soo dhaceen darajadii bini-aadamnimada oo adawaadka ama ashyaadan la siiyey waxay u adeegsadeen inta xooluhuba u adeegsadaan xooluhu inay bahal ka cararaan ama wax cunaan ama intan araggooda waa u adeegsadaan dhegtoodana waa u adeegsadaan caqligoodana waa u adeegsadaan waa daaq tagaano waa soo xeroodaan si ay dhashooda u taranto waa iskoraan haddaa bini-aadamku uu intii noqdo inaad waxna cunto waxna cabto dumarna guursatid ama nin guursato gabadhu intaa xayawaankuba wuu yaqaanaa walaqad karamnaa bani aadama baa ilaahay ku tilmaamay idan waa inaad darajada xayawaannimada ka kor martaa waxaad ka kor maraysaa haddaad mustaqbalka garanayso iyo makhaatirta iyo mushkilaadka kugu soo socda sidaa awgeed ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay caqli iyo garaad iyo wax faham iyo wax maqal iyo wax aragtoona inaanay lahayn dabeetana ilaahay wuxuu uhi ulaa'ika kalancaam kuwani waa xoolo kale markaasi haddana la yidhi bal hum adal waa ka liitaan waa xoolo kale oo adawaadkan intay u adeegsadaan waa inta xooluhu u adeegsadaan waa ka liitaan odda iyagu bini aadam bay ahaayeen waxaa la rabay inay xoolonimada ka sarreeyaan mar haddii ay ka sarreyn waayeen iyagoo ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wixii ay kaga sarreyn waayeen waxay kaga sarreyn lahayeen iyadoo alla siiyey waa liitaan sidaa awgeed uma baahnin garaadkeenna iyo aqoontaada iyo ragannimadaadu inay noqoto sidaad wax u cuni lahayd ama sidaad wax u cabbi lahayd
ama sidaad maro u xidhan lahayd, ama sidaad gabadh u guursan lahayd hadday aqoontaadu ku soo ururto, waa aqoon liidata. Aqoontu waxay ahayd inay u tallowdo xadka sarraysa xadka xayawaanka. Xayawaanka qur-aanku wuxuu u adeegsadaa marka basharka lagu tilmaamo waa maruu bini aadamnimadiisii luskareeyey ama lumiyey. Ninka caalimka ah ee aan diinta ku dhaqmine barbar cararay, ilaahay wuxuu ku tilmaamay kalkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, ay buu la mid yahay. Haddaad eridana caraf ku laalaadin waa haraaryoon, haddaad iska daysana waa haraaryoon baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Waa wadaadkii kitaabka dhinac orday. Rabbi subxaanahu watacaala caamada diinta iska dhaga marta wuxuu ku tilmaamay ka'annahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara, dameer farow libaa xeryaday oo orday oo kale la mid yihin baa ilaahay yidhi. Dameer farow wuu dheereeyaa, baqahana de hadduu libaax ku soo cararo inuu xoog u ordi doonaa la tilmaamaya. Caamadaysa dhaga maraysee rabbi ka jeesatayna waxaa lagu tilmaamay dameer cararay inay la mid yihiin. Wadaadka kitaabka xambaarsan ee aan faa'iido badan ku qabin waxaa lagu tilmaamay dameer buugaaga la saaray. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin. Idan markasta oo qofka bini aadamkii caqligii iyo garaadkii iyo maqalkii iyo araggii la siiyey uu rabbi ku caabudi kari waayo amase uu naar iskaga ilaalin kari waayo, waa mushkiladii ugu weynayd caalamku waa naar. Haniimadii ugu weynaydna waa janno iyo rabbi aragtidii. Labadii waxay ugu waaweynaa haddaad lumiso, macnaheedu waxa weeyaan xoolahaad ka liidata, xoolo ma gaadhid ee waad ka hoosaysaa darajadii bini aadamkana hoos baad uga sii dhacday. waayo gaaladu darajadaasi markay ku dhacaan ilaahay baa wuxuu leeyahay yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun, nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa ilaahay yidhi. ama badda quus ama cirka duul waa the same life, nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. wahum can ilaakhirati hum gaafiluun, aakhira se gafla baa kaga sugan yihin baa rabbi leeyahay, waa moogan yihin. waxaynu u baahannay marka iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. وحي يقول حلو سوى الدقين وغفلة إلى قادة إن إنه نلوش سيدة بوارقنا إن إنن إلا بين وحي مضنا إن لحصوصنا ده هدي عن كتل ما مغفلة وإن حنون طيب dakhaatiirta markaad u tagto xanuunka waxaa jira waxay yidhahdaan symptoms, acraad, wax lagu garto qofku inuu xanuunkan hayo. markuu kaneeca ku hayso, marka afku ku qadhaadhaado ee mergiyadu ku xanuunaan ee xumadu badatay caynkana, waxaa markaad ku akhridaa dhakhtarku buu yidhahdaa yes, kaneeca haysa, ha la siiyo kiniin kaneeco. aduu kaneeca maad sheegin, laakiin waxaad sheegtay maxay? acraad, tilmaamaad sheegtay. tilmaamahaasi wuxuu ka fahmay dhakhtarku xanuunkaagu inuu yahay kaneeco. tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu qaaxo yahay. tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu noocaa yahay. tilmaamaha jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugan tahay, gafladii waa soo socotaa, ee isa ilaali. Marka maxaa ka mid ah gaflada calaamaadka lagu yaqaano? waxaa ka mid ah atakaasul can itaacaat. haddaad aragto qofkoo ka caaji, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo daacada lasoo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof fircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsoonow xanuunku bilow buu kugu yihi. waa wax ka mid ah acraadii. sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay tilmaamayaan wax arrinkan u eg. maalan qur-aanka ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqa markii la sifaynayay walaa yaatuuna salaata ilaa wahum
كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إلهي وحط المام يا سبحانه وتعالى السفضة منافق لماذا قلبك يدكتاه قرن ما يسيطه قفه ما منافق ما مؤمن بوحى قلبك يسكتنا لكن منافق لماذا مركي قلبك يدكتاه أعراض سمت مسك حمد كم مغان يسيطه قياس يسيطه رن زكري وحق أصوصي تنشعر وحويان بي لهي لي لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى صلاة ما يمدني وعاجسة oy kulibtahay mooyaane halkii nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam salaad ay ahayd markay dhibtu qabsato meeshu maciin sadaba arihna bihaya bilal laha istaeenu bisabri wassala ilahi quraanka ku tilmaamayay bal nabi kaleey salaatu wasalaam iyagoo dagaalka soo noqday oo saxaabadu soo socotay ayay meel degeen dabeytana waxa la yiri salaadii subax yaanay inaga tegenaya inaa ilaalinaya ya salaada inoo ilaalinaya ciidanka inta kale iska seexatee bilaal baa yidhi ilaahay rasuulkiisa waana gaadhka qabanaya anaa salaada ilaalinaya waa la daalay dagaal baa laga yimi mudda la socday waa goor dambe bilaal baa wuxuu yidhi aniga idin ilaalinaya iska seexda dadkii baa seexday bilaal la fadhigu ku gamaysana cadceedii baa soo baxday nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa indhaha kala qaaday iyadoo cadceeddii soo jeedo dabeetana dadkii baa kaa kacay bilaal baa la yidhi maxaa dhacay wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisi oo allihii naftiina qaada annana tayda qaaday anugu waa fadhiyo soo jeed waan islahaay waa anaa ila tagtay dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla war meesha tan qafladu inagu haleeshay inaga rara buu nabigu yidhi xataa kuma tukanin bal meeshan inaga raro meel kale oo aan qafla inagu haleelin nabigu muxuu qafla ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hal habeenoo dagaal laga soo baxay oo lasoo lugeeyo dhibi timi oo uu gaadhkii laga dhigay uu salaada dadka u toosin lahaa oo dabeetana ay dhacday in cadceedda kusoo baxdo ayuu nabigu wuxuu leeyay taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla idan haddaad aragto adigoo jumca iyo jamaacaadka jarjaraya waa mushkilad waa calaama ka mida calaamaadkaasi sa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka muslim ku yaalla duul ka tageen oo ka tageen yacnii jumca ka tegistooda joojiyeen amase ilaahay subxaanahu wa tacaala la yakhtimanna allahu calaa quluubihim ilaahay baa qalbigooda dhababi doona kadibna waxay ka mid noqon doonaan buu nabigu yidhi kuwa kaafiliinta ah haddaad jimcaha ay ku dhaafdhaafo aad u jarto waxaad ku biiraysaa ahlu kaflaha haddaad aragto duul salaadii jumco oo la aqimayo amase la adimayo dukaanka weli sii iibiibinayo wada ogsoono u kafladii baa ku haleeshay calaamaadka kaflada lagu garto waxaa ka mid ah ayay culimmadu idhahaan alistihaana bilmacaasi qofku agtiisa ay ku fududaato macsidu adhowaad iska toobadkeenaa macaynkana iska samee tan gabadhan iska salaan tan lasii hadal waxaan samee halkan ka bax waxoogaaga ribada imanka doorka kan ka dambaad ka toobadkeenaiyo iska wad hano ma jiraa dunuubtii waaweyneyd iyo macaasidu iyo qofka la fududaada bini aadamkana ilahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono waxyaabaha calaamaadka ah daynu waktiga oo iska soo koobno waxaa ka mid ah qofka oo waktigiisu uu lumo biduuni faa'ida raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haysta waa waktiga waayo cimriga la sheegaya waa imisa lixdan baan jiray kontan baan jiray toddobaatan baan jiray waxaanaad sheegaysaa waa saacadaha kan jaaniska aada nolosha ku haysataa waa saacadaha kan waa raasamaalka xaqiiqiga waa raasamaal saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa isaga lama soo celiyo saacaddii ku dhaaftay ku dhaaftay intaad ma soo laabmayso wixii ugu weynaaye qofka bini aadamku uu haystay saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen waktigooday kaga shaxiixsanaayeen dirhamka iyo dinaarka innagu yacnii lacagtaynu bukhala ku nahay
waqtiga laakiin waad ogosha inaad iska sheekayso boodboodo waxa ka iska wado ama wax soo bix haddii lagu yidhahdo aad baad gacanta u xijinaysa iyaga xooluhu qiimaha weyn may sameynan waqtiga axadu saalixiin baa waxa la yidhi mid baa wuxuu yidhi waxoogaabaa rabaa inaan kula sheekayste sheekh iyo rasul wuxuu ku yidhi ordo cadceedda jooji yani cadceed way igu socotaa time baa igu socda buu leeyahy dardasho waruma haya weeyaan waqtaa soconaya haddaad aragto qofka oo waqtigiisu uu cidlo kaga lumayo waa xanuunka kan baahaya qofka oo aanay la weynayn waxyaabihii uu ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala qofka oo aan qur-aanku raadaynaynin iyo cibaadaadka kani waxaasoo dhammay ikhwati fi lcaqiida waa acraad ama symptoms ama calaamado qaflada lagu garto waxaynu kale isweydiinaynaa maxaa sababa ninka dhakhtarkii marka lagu yidhaha kaneca haysa leebka markuu kuu diray dhiig kaa qaaday la egeego waxbaa jira ay odhanayaan waxan baa jirhkiisii ku jiro oo waxaasaa wuxuu sababay in waxa kane yacni asbaab baa jirta kanaecanimadu maxaa sababa waxaan leenahay sababta ugu weyni waa aljahlu billaahi wa bikitaabihi wa bilislaam waa qofku oo jaahil ka noqda alle subxaana wa tacaala iyo kitaabkii uu nebi maxamed usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii loo soo dhiibay qul hal yastawi lacma walbasiir indhooliyo miyay siman yihiin baa ilahay yidhi kuwii dhaqabaa maxaa u dhexeeya dee aragtaa u dhexaysa jahliga iyo cilmiga aragtaa u dhexaysa wamaa yastawi lacma walbasiiru wala adulumaatu wala annuuru wala adillu wala alxaruur waxyaabaha sababa qaflada waxaa ka mid ah saaxiibada xun haddaad xuman rabto inaad ka tagto dadkiisa ka tag haddaad rabto inaad xuma dayso xumaha dadkiisa daa rafiiqa saaxiibka xumi waa ku kaxaynaya adigana sidaa awgeed baa nusuus badan oo qur-aan iyo xadiidi tilmaamaya saaxiibka xun iyo dhibtiisa waxaa ka mid ah yacni environment-ka saalix oo dhan aad ka tagto haddaan soo koobno maxaa cilaaja qaflada haddaad isku aragto maxaad kininkaad u baahan tahay inaad liqdo si aad u bogsatid maxaad u baahan tahay inaad liqdo si aad arrimaha xaqiiqadooda u aragtid waxaan leenahay koo waxaad u baahan tahay attawba thuma alcilm inaad ilaahay u noqotid subxaana wa tacaala iyo toobad keentid cilmina baratid faaclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidambik cilmi towxiidka baratid rabbi baratid cadaabka baratid janno ogaatid naar ogaatid qiyaamo ogaatid waxa hawl iyo dhib dambeeye garatid wax walbaad qiimihiisa xaqiiqiga ee baratid waxaynu u baahannahay inaynu iimaanka cusboonaysiino nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay iimaanku inuu u gaboobo sida maradu dusheenna ugu gabowdo dabeetana ilaahay waxa weydiisataan buu nebigu yidhi in ilaahay iimaankiina cusboonaysiiyo iimaankaaga inaad cusboonaysiiso waxa cusboonaysiiya waa meelaha wacdigu ka socdo meesha diinta lagu hayo cibaadaadka waxaasaa cusboonaysiiya waxaad u baahan tahay inaad dhulka khayrka lagu hayo iyo dadka wanaagsan raacdid ilaahay oo nebi maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam rabbi tabaaraka wa tacaala oo nebigiisii la hadlayabaa wuxuu leeyahy wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashay ilaahay baa wuxuu nebiga ku leeyahy naftaada waxaad ku sabirsiisaa inaad la joogto oo u dulqaatid oo la dhaqantid maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashay yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinat alxayaati اdunya walaa tuطic man aqfalna qalbahu can dikrina ilaahay baa wuxuu nebigiisi ku leeyahy inta wanaagsan la fadhi naftaada ku sabirsi kuwa gelin hor iyo gelin dambaba rabbigood xusaya ee baryaya ee ilaahay wejigii raadcaynaya indhaha u taagin baa ilaahay leeyay inta xoolaha leh zahrat alxayaati اdunya inta haysata halgeeba dadku inuu is yidhahdo wallaahi hebel
oo saaxiib fiican oo lacag haysto, haddaad la raacraacdo waxba kaaga soo duulduuli doona dhankiisa. Laakiin miskiinka masaajidka iskaga warwardinaya ama wadaadka kutubta akhrinaya haddaad ag fadhido, maa tastafiid minhu shay-a, yacni waa maqaayiska qaldan. Maqyaaska dhabta ahi waxa weeyaan inaad saaxiibada inay kugu kala dhowyihin sida ilaahay ugu kala dhowyihin, dadku inuu kugu qiimaysan yahay sida ilaahay awliyadiisa u yihiin, qofba qofka aad isleedahay ilaahay buu uga dhowiyo ku dhowow, kaasaa kalgacalkiisa iyo dhowaantiisa aakhira wax ku taraysa, bale kaasaa la fadhigiisa wax ku taraya. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidu lqudsiga uu rabbi ka warinaya saxiixu muslimka ku yaalla, waxa uu rabbi tilmaamaya, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya inay jirto malaa'ig dunida dawaafta oo raadisa meel ilaahay lagu caabudayo ama dad ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinaya, oo kuwa markay arkaan la fadhiisto oo la dega oo dabeetana rabbi weydiiyo malaa'igtaasi maxay addoommahaygu qabanayaan, oo ay u sheegaan ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo wardinayaan oo ilaahay xusayaan. Xadiidka maxallu shaahidka haddaan tago, marka u dambaysa ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igay waxaa markhaati ka noqotaan inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igta waxay tidhahdaa ilaahay oo waxaa la fadhiyey mid aan iyagaba ka mid ahayn, mid baahi iyo dan kale iskale xaajo kale mid lahaabaa ku jira, waan isagu ka mid ahayn kuwii wardinayeyba. Rabbi baa wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala, fashhadu annii qad ghafartu lah hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Markhaati ka noqdabaa ilaahay yidhaahdaa isagana dembigiisa waan dhaafay. Qoluu la fadhiyaabaa ilaahay yidhi kii la fadhiyaanu hoogin. Idan kuwa ilaahay ku dhadhow fadhigaad la fadhiisato ayaa ilaahay dembigaaga ku dhaafi karaa. Hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baa rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waa duul cidda la fadhiisataana aanay hoogin. Waxaad u baahan tahay dhulka khayrka inaad ku dhowaato aanad ka fogaanin. Nabi Muxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam xadiidka tarmidi warinaya Sheekh Al-Albani saxiix ku tilmaamaya, man badaa jafa waman ittabaca sayda ghafal waman ata sulطaana ftatan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man badaa jafa, ninka reer miyiga noqda waa adadkaada, waa nolol adadag, nolosha baadiyo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman ittabaca sayda ghafal, ugaadhsatoduna ghafla ku dhacda buu nabigu yidhi. Ugaadhsatadu de meesha dadkuba wuu ka tagaa, ila waa nin ugaadh raadinaye, meel ugaadhi joogto bahal meeluu ku nool yuu raadcaynaya. Isagu markaa siduu ugaadh raadcadeed ugu jiro jamac iyo jamaaca iyo meel lagu cibaadaysanayaba uu ka dheeraadaa, akhiira waxa ku dhacaysa maxay? Ghafla buu nabigu ku tilmaamaya, mooganidii ama dhoohanidii baa ku dhacaya. Dehda ugaadhii berigii hore ee reer miyiga bahalkan la dabagalahay ugaadha iminku waa dollaarkan iyo waxa kan, dadku say lacag unu raadinayaan bay ilaahay bay ilaabaan, lacagii halkay gashayba waa laga dabagalay. Haddii talyaaniga lagu sheegiyo, haddii maraykan lagu sheegiyo, dunida dabadeeda haddii lagu sheego, lacag waa sahankeed, hadduu warkeedu kusoo gaadho waa la daba socdaa. Idan hadduu noloshaadu noqoto sidii lacag loo heli lahaa, qad ghafalt, waa sayd cusub, waa ugaadhsiga casriga ah ee waqtiga kan jooga. Ninka uun boqorka iyo agagaarkiisa ka fogaan waayana waa imtixaan maabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sultaanka iyo madaxda iyo intanuu ninka isku nanabaa inta badan iftatan buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waa imtixaan ma. Waxaynu u baahannay marka si aad ghaflada uga baxdo, muqaaacatu rufaqaa'i suu, dad xunka iskaga tag, dadka fiican ku dhadhawow. Si aad ghaflada uga baxdo, ilaahay dikrigiisa badi, xuska alle subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badi. Dadku waxaad moodaa baryadu inay iskagaba yartay, baryada ilaahay badiya subxaana wa tacaala, badi xuska aad ilaahay xusayso subxaana wa tacaala. Qur'aan akhri, cibaadayso, wardi, dikri, aayaad akhri. Yacnii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax aad u fadli badan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxaynu u baahannay inaynu badinno. Saa daraaddeed baa ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyay, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifa waduna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal
ولا تكن من الغافلين بإلهين ولله حسكي سبادية أدنا فتاد قحص السائل سبحانه وتعالى قال إن هرية قال إن دنبية وقت والبع اللحص ولا تكن من الغافلين بإلهين كوة دوهن أمم وقن أمه المانسان أكم من دقني نبو عليه الصلاة والسلام حديث إمام الترمذي ورنا يا شيخ الألباني حسن كتل المامي وحاو صامري هوينو حكويري عليكن بالتسبيح هوينو عليكن بالتسبيح أي لزم التسبيح هوينو لازمة تسبيح له يتهليش يتغذي وردك اللازمة وفرح كتر صدى فإنهن مستنطقات آخرى مرخاتها لقلين ياي ولا تغفل نبو نبقولي ورهي دمر وغافل هنقننا هاي إلا بنا إلهي وردقيس إن الله حسطان هاي إلا بنا وهدا ألا إلا ودان نحرستا إلا ودوية وحاو نبقول عليه الصلاة والسلام من قرأ 10 آيات في الليلة لم يكتب من الغافلين هبين قلنك طبعنا آيات أخرية لغو ما قرأك وغافلين تاه وقال أيضاك أخرين قانتين تعلق ضرب نبوه لقوة خشوع صن وهاي صحابة النبي عليه الصلاة والسلام ورد جودة يذكر جودة يسلاة جودة يقرأ ومرر بعض الناس كميت قراءة هاي إنه حقا من القرآن أنت إنه يرى خير الناس كتجنا أما يربي وقعمك ورد الناس كتجنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام صلاة صناعين توقعه أي قراءة 5-6 أجزاء وحكوا دور ركعتك أخرني هل ركعوا وتاجي أيوه آخرنا يا محي شنجس الليحجس إننا تراويح ذا ودنجس كالقو آخر يا محي نقاق علاس بضل سنوى الرقعة واحدة أيوه انت أكو آخرنا مركز صحابي يا حديث كوريني اللي انت يوتاقنا إن لك بالركوع سنة ومحو آخرنا ده سبحان ربي العظيم تاين ونغان وورديني سوى اسكر ركوع سنة أيوه ورديني انت لغو سجود سنه محو اخرني سبحان ربي الاعلى ذا سو اخرني ووردني صلاه دي سي وردي سي حسبي سي قرانك وحي بميل بشو جاي وحي نوبه هنا ان الله سبحانه وتعالى حسكي سبادنه وذكر جاي الدعاء سيب وقت الغفله نبي عليه الصلاه والسلام حجره حديث حسن علماء كنت الماميان دعاء السوق حديث كان شيئا وحو النبي عليه الصلاة والسلام قفك صبح السوق مركو قليه يده هذا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير يده هذا وحلو قرابو النبي يقول 1000 1000 حسنة وحل قام صحا 1000 1000 سيئة 1000 1000 قام تغاني لغة عربات وحن هذا 1000000 كلا إذا ذاك متشرين 1000 1000 وكن كن لغو دفتي كن كن لغو دفتي وا مخاي وا 1 مليون هل دعاء او صدر كير با هداد اخردو كن دنبنا لغا مسخيا او هل مليون دنبنا لغا مسخيا هل مليون اجرنا اد لهدي لكن وهي علماء يدادا وا وقت الغفله او دك ما هليلو دكانك يا رزاق يا فتح دو بلاباهم غروم با بلابما شقاده مره سعدهم غور ربي بدك انت بدن وا وقتيده يلابا لكن سوق مركة قال يسهى الضغط كب لوضه وحو نبقوا تلمامي وحكا أوقات الغفلة نبقوا عليه الصلاة والسلام وحكوا تلمامي عبادة الضغط إليه مادان وقت الهرج أو وقت الفتنة وقت الدلك يدعي يبوب يدباتوين كتران قفك عبادة يستاه وك هجرة إلي أبو نبوه هجرة أريقا ليس هجرة روكلة والهجرة تجب ما قبلها دي حديث كي الإسلام يجب ما قبله هجرة نصدوك لأينا واتر ترتا هجرة النبي محمد أدوها جرتيبا اللهم التهيبا للي وقت قفتك في إيه امتحان كتيران هذا دقو عبادة بطسطه بل النبي عليه الصلاة والسلام حقوقت الماما يا صلاة بينا وفضي بضانتي مركة فرالك لغي ما دو تلتك دو الناس النيام دادك مركة هردان هذا دقو كعضو هبينك مركة دادك هردان هذا دقو صلاة كعضو فريضة شنطة أكدب وأتوفض بدن اللي تكده إذا وحين أوبها هني ذكرك يا دعاء يا رب سبحانه وتعالى حسوستي سينا إنه إن بدن بدنه وإن بدن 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 إلهي سبحانه وتعالى كفرنه
waxyaabahan tilmaamaya waxa weeyaan wax fudaydinaya inaad gaflada ka baxdo, wax fudaydinaya inaad rabbi u dhowaato subxaana wa tacaala. waxaan ku soo gabagabaynayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha shabcaan oo kale soonkuu badin jiray, markii la weydiinay wuxuu yidhi waa shahrun yagfulu canhu annaas, waa bilay dadku hilmaamaanoo rajab oo ashhurun xurumka ka mid ah iyo ramadaan oo fadli badan bay u dhaxaysaa. marka awqaatu lghafla buu nebigu xataa cibaadaadkiisa la eeganayay. waxaan ku soo koobayaa marka waxa ugu mudan inaynu xasuusnaana waa alle subxaana wa tacaala iyo mustaqbalkii nolosheenna, oo ah sidaad naar uga badbaadi lahayd, salaamo nabadgelyo la helo waxa ugu weyn inaad jahanamo ka badbaado, haniimo la helana waxa ugu weyn jannada iyo rabbi oo aad aragto subxaana wa tacaala. idan wixii ugu weynaa ee qof bini aadami iyo ummad iyo dawlad ay heshaa dadku ghaafil ka noqdo, dawladihii iyo ummaddii iyo dadkii dhaqaalaha la fiicnaysiiyey, iqtisaadka bariiskiiyo cunnaduma laga warramaya, waxay ahayd in dawladda iyo ummadda iyo dadkoo dhammi ka fakari lahaayeen. ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamay dawladdu maxay qabataa, alladiina in makannaahum fi lard aqaamu salaah baa ilaahay yidhi, waa kuwa dhulka markaanu makansiinna baa ilaahay yidhi aanu u dhiibno maxaa laga rabaa inay qabtaan, aqaamu salaata wa aatu zakaa, waa salaad bay oogaan baa la leeyahay, zakana way bixinay, kuwanbaa acmaashanbaa ah qiimaha xaqiiqiga ah waxa leh. marka kelmadaydu waxay ku koobantay naftaydi iyo idinka baanu ku waaninayaa, aan ilaahay xasuustiisa badinno, haddaad ilaahay ilowdana waa maciisho dankiya sida qur-aanku tilmaamayo, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira qala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ciddii xasuusan ayuu allana xasuustaa. rabbi wuxuu leeyahay xadiid alqudsi ee nebi maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan cinda dhanni cabdi malahu addoonkaygu iga malaysanay iyo xuskiisa, haddaad ilaahay xusto isna waa ku xusayaa, fii mala'in ka khayr badan male aad adigu ka xustay. ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu toobadayna waafajiyo, kuwii aakhira liibaana adduunkana aan hoogin inaan laynaga yeelo. صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اي آدكي آدكا مهمة تاسو كور ميسي مركا وحويا قفل ذا أنبا موغنانتا إن شاء الله تعالى سداد مغلي سيمبا مستقبل كقفكو حويا ولا ليال وإلهي سبحانه وتعالى وكحلنا ذو وآخرتي سو إيكتو عقلك iyo markaa waxa weeyaan jazaa ullahu khayran muxaadaradaa.